كدم مركي تبحدة تكريغا مقعيد لوسو قابيو TPLF اي لوريك تي مقالو كتالة قبل كام حاردة ودرس لاه ميدك تكريغا اي دولد فدرالك ايتوبيا وحا اي كدك تي صورتا قلن مضا ان اوود ايدا دنك دفاع اوضان اي كغهر تيجي دون تو تبحدة تكريان People's Liberation Front TPLF Ethiopia waxay sheegtay in lagu khasbayo inay ciidamadeeda u daabusho gobolka Tigray waxaana arrintan imanaysa kadib markii dagaalyahanada TPLF ay Khamiistii la wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalabela oo ah magaalo ay hay'adda qaramada midoobay u qabilsan dhaqanka iyo tacliinta UNESCO ay u aqoonsatay inay tahay magaalo qadiimi ah isla markaana ku taala gobolka Amhaarada ciidamada Ethiopia ayaa gobolkaasi hore uga soo baxay iyagoo ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ahayd balse dagaalada ayaa sii xoogaysanayay kadib markii jabhada TPLF ay dib u qabsatay inta badan deegaanada gobolka Tigray gobolada Amhaarada iyo Tigray ee dalka Ethiopia ayaa noqday furin dagaal kaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada federaalka Ethiopia iyo jabhada TPLF waxaana 8 bilood laga joogaa markii raisul wasaare Abiy Ahmed uu ku dhawaaqay in la soo afjaray dagaalkii gobolka Tigray iyadoo aanay muuqan haba yaraatee dagaal soo afjarmay hore ayay shuruudo ugu xireen hoggaanka TPLF habad joojin ay soo jeedisay xukuumadda Abiy iyadoo TPLF na u muuqatay inay guulo ka gaadhay qabsashada magaaladani ku taala gobolka Amhaarada oo ay labada maamul isku hayeen tan iyo sanadkii 1990kii Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasab Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber